kulanti waxaan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa somali american tv oon si toos idinka soo gudbinayno studiyana ku yaalla magaalada minneapolis gobolka minnesota ee cariga maraykanka wareysiga idinku soo foole ayaa daawadayaal waxaan ku wareysan doonaa maama huda aadan awaare oo nala soo xidhiidhay iyadoo joogta magaalada istanbul ee waddanka turkiga isla markaasina noo sheegtay in wiil ee dhashay uu mindi geliyay wiil kale oo u dhashay waddanka maritaniya isla markaasina lagu xukumay muddo 8 ah isagoo haatan wiilkaasi xabsiga ku jira waxa uu xidhan yahay qiyaastii 12 bilood ama muddo sannada waxaan ummadda soomaaliyeed oo ay ku jirto safaaradda soomaaliyeed ee turkiga iyo dowladda soomaaliyeedba ciddii dhawaaqan uu soo gaaro in markaasi aad gacan siisaan amaba aad caawisaan sidii wiilkaasi xaalkiisa markaasi loo soo afjari lahaa ama loo dhib yarayn lahaa iyadoo dadka ka codsanaysa maamuhuda weeyaane in laysku dayo in ambiil la qaato oo la caawiyo dabeetana loo musaafiriyo magaalada muqdisho ee waddanka soomaaliya hudo marka hore kusoo dhawow somali american tv ahlan wasahlan waan ku dhowahay bal ii faahfaahi sida wax u dhaceen wiilkaaga sida loo xidhay waxa uu sameeyey sida hawshu bilaabantay balada ii bilow waxay u bilaabantay April 24 of 2021 codkaaga waxay kor qaaday waxay meel bay wada joogeen isagu iyo mid saaxiibkii ah oo Britaaniya ay meel wax ku dhigi jireen waxbay isku dileen lacag iyo waxaasuu ka amaaday lacagtiisi iyo waxaasay isku dileen markii dee hadalkii batay dee meel bay wada joogeen ay wax ka cunayeen inankii markuu diiday dee gacantii bay iskala baxeen meeshii ay ku cunayeen mindi yar baa jilay mindidii buu inankaygii yani wuu qaatay wuu ku dhiftay okay ninka mindida wax geliyay marka ama wax ku dilay waa wiilkaaga ya okay waa wiilkaaga soo maaha haa wiilka kale xaguu ku dhiftay marka mindida xaguu kaga dhiftay wuxuu ka dhiftay behind the ear way dhegta dabadeeda waxay u dhowdahay the neck yani waxaa la yiri waa meel khatara waxay u qabsaday xagga qoorta xagga qoorta ayuu dhaweed and waxaa la yiri dee waxaa markuu inankii dhacay oo dhiiggii arkay inankaygii asxaabtii buu yeeray asxaabtiisii baa timi way qaadeen dhakhtarkii bay geeyeen haye after 2 hour inankaygii aqalkii buu yimi aqalku joogi jiray buu yimi markaasuu markuu fariisan he was very worried about his friend wuxuu ku tegay dhakhtarkii way dhakhtarkii buu yiri aan soo arko markuu u tegayna dee buleyskii baa joogay dee buleyskii isu dhiibay wuxuu yiri waa saaxiibkay annaga isdinne anaa ku dhiftay intan okay wiilka saaxiibkay markaa ma soomaali buu ahaa mise ajnabi buu ahaa maya he's Mauritanian Mauritanian wadash waaye yes waaye nabarkii wuxuu yiri waa saaxiibkay waan isdinnay intaasan ku dhiftay anaa ku dhiftay nabarkii markaa ma nabar sahlan buu noqday mise nabar khatara wallahi markii dee after 2 hour way wada hadlayeen yani way wada hadlayeen after 2 days waa laga saaray dhakhtarkii waaye inankiina markiiba wuxuu yiri waan isdilaynay anigu waxba kama rabo waan saamaxay kii Mauritaniga baa yidhi haa kii Mauritaniga waaye wiilkaagina waa la xidhay markaa waa la xiray he don't know very well Turkish waxaa loo keenay mid carbeed oo tarjumaana dee markuu yiri marka la yiri sidaa ma samaysay ma dishay ma wuxuu yiri haa anaa dilay waan isdilaynay waan dilay wiilkaagu markaa wiilkaagu ma carab mise soomaali waa soomaali laakiin abudabey buu ku dhashay abudabey ku dhashay reer abudabey haa waaye kii kale marka Mauritaniga xaguu joogaa hadda waddankiisi buu ku noqday waddankii waa la musaafiriyey because he was without permit visa sharci ma lahayn sharci ma lahayn marka waa la tarxiilay after within 7 days waa la tarxiilay wiilkaaga marka maxkamad ma la taagay ma xukuntay
maxkamaddu way la taagay, way xukuntay, waxay qaadatay 5 bilood, buu ku jiray 6 bilood ilaa la xukumeeyey. Waxa lagu xukumay 8 sanadood. 8 sanadood waayahay. Hadda imisuu xidhan yahay? Hadda wuxuu xidhan yahay ilaa bisha 24-keeda bisha wuxuu dhammaynayaa sanadkii. Sanad baad u dhammaanaya? Marka Abril sanadka hore ahayd markii lasoo xidhay. Waayahay. Ma u tagtaa xabsiga uu ku xidhan yahay yarku? Waanu tagay, marka siduu yahay caafimaadkiisa, xaaladiisa iyo moralkiisa? Wallaahi wuu iska fiicanyahay, laakiin uu moral xun yahay, laakiin wuu iska fiicanyahay. Qofkikeer ku jira uu iska fiican yahay, laakiin moralkiisa baaxsan. Inu mustaqbalkiisii alaas waxaan usoo diray inuu wax bartade, hadeer 2 sanadood buu dhammeey, hadeer sanadkaasuu dhammeyn lahaa 4 sanadood, laakiin 2 sanadood baa ka tagtay. Hadeer waaye, iyad kala xidhiidhi marka wiilka iyo dacwadiisa iyo arrimihiisa xaaladiisa. Waxaan kala xidhiidhay markii mushkiladda dhacday, anigu maan joogin. Waxaan imi after 2 days. Waxaan kala xidhiidhay qofna kama aqaano Istanbul, afkana ma aqaano, telefoonkii safaaradda baan helnay. Waanu diray telefoon safiirkii, waanu diray safaaraddii, baanu diray. They said lawyer un qabso, wax kale kuma qaban karayno, it's a criminal case, anagu ma dhex galayno waxaas oo kale, ma dhex galno, xukuumadda ma dhex galayno. Waxaan ii un istusa af garab, yani istusa inaad ila joogtaan, waraaqo ii qora. Waxay idhaahdeen we cannot do anything for this thing. Waaye, huda afkaaga waxoogaa waa yara garam garam. Marka ma carabeed baa tahay mise soomaaliyeed baa tahay laftaada? Soomaali baan ahay, but I am sorry. Waxaan ku dhashay Yemen, waxaan ku I'm very sorry for my language of Somali. Dhib ma leh, si fiican baan ku fahmaya. Waaye, safaaraddii marka waxay dhahaan waxba kama qaban karno? Waxba kama qaban. Yaa? Waxaan ahdeen maxba kama qabalba, waxaasoo dhan we will not interfere this thing. Okay, mar dhex geli karna. Wiilku markuu dembiga gelayay, waxaad ii sheegtay inaad maqnaadu aanad la joogin. Yaa la joogay wiilka marka? Walaashii baa la joogtay oo ka yar oo wada dhigan jireen, Turkiga joogi jiray oo wada dhigan jireen, oo jaamacadda wada dhigan jireen. Waayahay, maxaad hadda u baahan tahay? Wallaahi hadeer waxaan sameynayaa hadeer appealkii. Just if somebody to write for me a paper from embassy that even if they are aborted him, haday xitaa la musaafiriyo ama wadanka laga saaro, because future-kiisi 8 sanood is too much, really too much. Okay. Inankaasan unba leeyahay inay wax ii qaban karaan. Xukuumadda Soomaaliyeed, xukuumaddan anybody to help me. Ilaahay baa wax ku qaban, inshaallah. Waxaan ku weydiinayaa. Ilaahay baa isku xiraya, ilaahay baa wax kasta qaban karaa. Ilaahay isku xiraya. Rabbana al-Qadir, Rabbana al-Qadir, laakiin ilaahay wuxuu yiri isru, yani waa inaad orodaan, waa inaad wax qabataan, laakiin tabcan ilaahay baa wax kasta gacanta ku haya. Waaye, hal mid aan ku weydiiyo huda adoo raali ah, sharciga Turkigu ma qabaa in ama loo iibin karayo wiilka sanadihii lagu xukumay, ama haddii macaamil kale la sameeyo oo la qabsado ambiil uu qaato, in laga yaabo in dembiga laga dhaafo ama laga yareeyo xabsiga? Intaasi sharci ahaan suurtagal ma tahay Turkiga? Ma filayo in la iibsan karo, ma jiraan. Waan weydiiyey dad reer weydii, waxaasoo kale ma jiraan. Laakiin hadeer abiilkii saddexaad baan ku jiraa, abiilkii koowaad waa la diiday, kii labaad baan ku jiraa hadeer. Waaye, maadaama aad naga soo xidhiidhay, marka kelmadaada maxaad odhan lahayd? Yaad ka codsan lahayd in ay arrintaa wax kaala qabtaan, ama dhinaca garyaqaanada looyarada ha noqdaan, ama dhinaca safaaradda Soomaalida ha noqdaan, ama culimmada iyo shacabka Soomaaliyeed ee Turkiga joogta ha noqoto? Kelmadaada yaad soo jeedin lahayd maamuhuda? Wallaahi waxaan u soo jeeday horta, dee xaggan waxay ila joogtaa dee safaaradda Soomaaliyeed, maayna waxay ku yiraahdeen waxba kama qaban karo. Laakiin hadday xukuumadda Soomaaliyeed, hadday
if they can help me and because you know only I'm worried about his future, about because this is the only son I have and this girl. And already I am already near the 60. Okay. I will be 16 year and 8 years. I don't know what happened. Alhamdulillah Rabbil Alameen. حكومه الصوماليه تبرنبيني قبضته وحيني لما سافريو اني ضحك الشويني وحوني قبضته مركا مكو كرسون تايب مكو قنعسن تاي ان ويل كديب لوغو عليو مقدشو لما سافريو اوكلا يا ريت والله هذا لما سافريو good. Okay. Wagaag. Internet degsanaysa xukuumadda Soomaalida aan safaaradda Soomaalida culimada shacabka Soomaaliyeed in Allah intii in maqlaysa amad barnaamijkaaga daawata ee ku caawin kareysa biidnillaah waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo ay gacan ku siiyaan adigana maamahuuda Ilaahay idinkii Ilaahay ku dhibiirayo hawshaadana ku fududeeyay. Amin. Wadna santay hoyo Ali. Wadna santay aad. Wadna santay inad imaqashay. Inad fursada isiisay. Really, it's my first time in my life in an galo media yo waxa soo kale. Really, wallahi, it's my first time in my life. I'm glad that I was with you the first time in my life. My dear, adiguna isteechi Ilaahay talada saaro. Ilaahay noo soo. Alhamdulillah. Wa bisha. فبشهر رمضان ان شاء الله خير وكان باني دين وحقك ان شاء الله شكرا جزيلا ان شاء الله هذا دي بنوات مع الشيء وحقك داود البرامج كاسي اما ورسي كاسي انت سي ايام كسو كوبية عنو خطك تلفونك امبغالة استنبول ودنك تركيك كل واحد يري هودا اذن اواري او اهوية صوماليت او ويل اي دشي مركاسي او كحراني هاي حبس كوية المغالة استنبول ودنك تركيك يدو لغو حكومي سيديت سندوت عيد الله عدي صوماليت وحكا لقبان كرتا محمد اسيما مهودة آذن أواري وحانو كعوستان النمر كره سيدي يدبا يعوستي إن العاوي أو كعان لسيو إنتي أوودادو أي قارسي سنتهاي أما بعد لقب الكريسي وحاد كلاسو حريرك رساء إسلا الصومالي أميركان تيفي أديا دونسيد إن أدو حيسو على أما بحرير لسمي سيد هودة آذن أواري تاني يقول لك أن دبدا وضيال برامج كانو كلا إنتي دبو كل مدونه وعلي حلالو دماتي بذكيتك سيدايو نبد قليو